xiisada wali ka taagan gobolka Sool kuba maamulka Soomaaliland ee madaxweynaha maamulkaasi Soomaaliland oo shalay tagay deegaanada ay xiisadu ka taagantahay jiida hore ee dagaalka ee tukaraq halkaas uu kula hadlay ciidamo badan oo ka tirsan wuxuu ku baaqay ee xabad joojin wuxuu ku baaqay nabad ee qoladan reer midug waxay u yaqaaneen haddaad tiraahow war nabad iyo aan nabadno dagaalka joojino waxay u yaqaaneen fiyanka baarlamaanka labada maamul ee Puntland iyo Soomaaliland ayaa halka gaar ahaan deegaanka Tukaraq halkaas isku hor fadhiyeen ciidamo daacad